todoba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyr Gaab oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaaladaasi ayaa iska casilay xisbiyada kulmiyay oo uciid oo ay hore uga tirsanaan jireen iyagoo ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxayna xildhibaanadani sharaxaad dheeraad ah ka bixiyeen sababta haatan ku kaliftay inay iska casilaan xisbiyadaasi iyagoo ka hadlaya iscasilaadoodan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ah maxamed axmed shaamac xildhibaan golaha deegaanka ah ka soo baxay xisbiga ucud markii aan fikiray arkay siyaasadayada fadhi ah xisbiga ucud waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga wadani kan anigoo axmed ismaaciil cali oo ah xubin golaha deegaanka ah kana soo baxay ururadii dhacay muddadii sidii sharcigu ahaan ugu biiray kulmiye waxaan maanta halka ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hortaagan iyo intay daawan doonta inaan kulmiye ka baxay oo aan u wareegay xisbiga wadani anigoo ah xildhibaan cabdiraxmaan axmed ismaaciil kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii rais kabacdina ku biiray xisbiga kulmiye mar ugu horreyn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maxay ahay tooy maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 8-aad aan ku soo biiray oo u soo digarotay xisbiga wadani oo taageerayaashaydiina ugu baaqaya inuu waqtigii madaxweynuhu dhammaaday tartankiina uu ka hadhay musharaxiintuna ay u siman yihiin dadka sidaa darteed waxaan taageerayaashaydii ugu baaqayaa oo aan halkan ka soo jeedinayaa inaynu u codayno xisbiga maxay ahaytoy wadani sida dee aad xildhibaanadayada inta badan ku arkayseen iminka oo ay ahaayeen qayb aan cid iyo waxaanu kala leenahay midna ma jiro isku haybtu waxay tahay marka meel loo wada guurayo bay haybtu tahay hayb kale oo iminka jirtaa ma jirto taas taa weeye talabaad aniga laftaydu xisbiga kulmiye baan mar soo eegay oo soo indhaindheeyey laakiin waa ka soo digarogtay waxaana u soo digarogtay xisbiga wadani marka sidaa awgeed waxaanu leenahay haddana qayb baan naga maqan iminkaa laftayada xildhibaanadii intii aanu ku soo digarogannay oo ah xisbigii ummadda ka soo baxay marka sidaa awgeed amaya anigu magacaygu yahay qamar maxamed saalax ama qamar taleex ninba siduu u yaqaano waxaan idiin sheegayaa waxaan ahay dadkii anigu ka soo baxay ummadda markii horeeto kadibna u diga rogtay xisbiga kulmiye aniga oo markaa ka baadhayay xisbiga kulmiye in uu darajo sare uu gaadhsiiyo waddanka laakiin markii aan dirsay markii aan ogaaday markii aan la macaamilay xisbiga kulmiye iyo dadka oo ah madaxda waxay ila noqotay inaanu dalka meel gaadhsiinaynin badbaadadiisana dalka aanu haynin laakiin badbaadadu ay ku jirto xisbiga wadani annagu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka intii ugu atifsanayd halkan joogta waxaan ka soo baxay xisbiga la yidhaahdo xaqsoor anigu maalintiiba waxaan ku biiray wadani baan la shaqeeyay si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka dalka Soomaaliland oo iska casilay xisbiga muxaafidka ee kulmiye ay ku biiraan xisbiga wadani cabdiraxmaan axmed ilsaristar tv magaalada Ceyr Gaab.